guddiga doorashooyinka heer federaal ee fed oo kulan la qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed cabdicasiis xasan maxamed laftigreen ayaa sheegay in doorashooyinka ka socda soomaaliya gaar ahaana midda maamulka koonfur galbeed soomaaliya ay si dhow ula socdaan ayna jiraan kuraas ay hakiyeen guddiga loona baahan yahay in dib loo fiiriyo maxamed xasan ciro guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer federaal ee fed oo la hadlay warbaahinta kulanka kadib ayaa sheegay in dib u eegis lagu sameynayo kursiga tirsigiisu yahay hoo 103 kaasi oo doorashadiisu muran ka dhex dhalisay guddiyada heer federaal ee fed iyo sid ee koonfur galbeed soomaaliya horta socodkan bay dhaba ku nimi ujeedkayguba inaan madaxweynaha aragno bakowka ahaa iyo guddiyada doorashooyinka si aan isula saxno waxyaabaha tabashooyina ama khaladaad in la sheegay iyo dhinaca doorashooyinka iyo waxaas doorashooyinka soo dhacay oo kale waxyaaba khaladaad oo dad laga sheegsheeganayay inaan isla saxno baaritaanna ayaan samayn doonaa weliba markay noqoto kursiga 103 oo kale oo isaguna guddiyada doorashooyinku ay hakin ka soo saareen marka baaritaanno iyo dadkii khuseysay oo dhanna waa la kulmi doonaa haddii alla ka dhigo balqaabkii wax loo maareeyey iyo siduu ahaa xaalku iyo waxaasoo dhan waa fiirin doonaa haddii alla ka dhigo baaritaankaas iyo wixii ka soo baxana insha allahu go-aamada kale xiga ayay noqon doontaa sida la yeeli doono haddii alla ka dhigo kulankan ay wada qaateen madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya iyo guddiga heer federaal ee fed ayaa ku soo aadaya xilli dhowaan ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya uu guddiga doorashooyinka heer federaal ku eedeeyey inay gabeen mas-uuliyaddii loo idmaday waxaana uu sheegay in aanan loo dulqaadan karin cabashooyinka isdaba joogga ah ee ka imaanaya dhinaca doorashooyinka dowlad goboleedyada galmudug iyo koonfur galbeed soomaaliya cumar guxurbaynta city waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna youtube adiga oo bartilmaameedsanaya city somali t v and radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya